naftooroon ofishaal waxaad ka heli doontaa waxyaalo ku qanciyo sida guri qurxinta, naqshadeynta gacanta, hibada ilaahay ku siiyey. Soo fadlan subscribe, like, share and comment please. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay asxaabta ku xiran youtube channelkayga, soo dhawaada asxaabtan ugu cusub, kuwii hore noola jooga maxaa idin leeyahay maasha allah nala sii jooga. Baryahan hawada waa ka maqnaay arrimo cilado iiga yimid youtubeka dhinaciisa, soo hadda alxamdulilah uu ii soo noqday. Ilaaha mahadiska leh. Kadibna asxaabtayda intii garab taagnayd dhammaantiina intii ii soo duceys kulli kulligiinaan qudha aad i aada u mahadsan tihiin. Walaala aan jeclo marnaba ilaawi karnaa tihiin. Ilaahay khayr iyo ajir xasanadan iga wada siiyo. Maanta waxaa idin wadaa video macmacaan fudud. Asxaabal macmacaan, soo dhawaada idin leeyahay tiim aniga macmacaanka jecla bee ma sheegay, dhanaana ma dhaafi, macaanna ma dhaafi, laakiin macaan maba arki karay. Soo waa alaab fudud oon yacni kaaga baahneen, kuukar kaaga baahneen, ofin kaaga baahneen, just waa isku habaysana fridgeka gashanay. Soo waa ujeedin meesha waxaan ku haystaa qumbaha, kan qalalan ama kan qoyan mid kaarta isticmaali kartaa. Waxa aan hadda ku dul shubaa waxaa waaye caanaha macaanka ah. Soo alaabta geesaha taala aa aragteen waxaa waaye just strawberry syrupka oo chocolate-ki waxaas lagu qurxiyo, iyo cocoa, yacni cocoa ma astaqfirullah, waa magacyaabi ii goyraba bee drinking chocolate waaye ama cocoa isku mid leh waa just. Soo ayagana waxa uga baahannahay kalarka, haddaa rabto ku darsan kartaa, haddaa rabtidna labadan bisaa ku dhehe macaan, alaab fudud, kasoo tuuri karta markay marta kuu imaado. Maxaa la dhahaayaan ku dhehe adee markay ilkaaga macaan u xiishaan. Qumbahan sidiisuba iska macaan yaaba, qarshim qarshimkaas waaba iskaga haystaabaan ilaah barkiis. Marka asxaabteeda aada u mahadsantiin idin leeyahay horta. Maasha allah wallaahi inaad dad leeyahay dareemay, ilaahay idin sharfi, ilaahay idin daayo dhammaantiina. Inta garabkayga taagneyd, inta taagneyn, inta ii soo duceysay, inta qalbiga igala jirtay kulligiina ku dhakal iyo laab aa idin kugu mahadcelinayaa. Aad i aada u mahadsan tihiin, kama daalaayo inaa idin mahadceliyo. Goos horta qofka walaalkaaga waxaad dareemay marka uu dhib ku haysto, qofka dhabta walaalkaaga ama saaxiibka dhabta ah waxaa la dareemaa, ama qofka ku jecel ee kuu dhow markuu dhib ku haysto. Soo inta hadda youtubeka iga maqnaa micilada iiga jirtay, maasha allah wallaahi dhammaantiina ku dhehe kulli way garab istaagteen inaan dad leeyahay dareen siiseen. Aada iyo aada idinkaga mahad celina. Waa ujeedin hadda inaan kusoo celcelinaa just farxad darteeda le waaye, qalada u fahmina insha allah. Marka sidaa hadda ujeediin waan kuskuusoonaa alaabtii waaye macmacaanka ahayd. Waa qumbihii iyo caanaha mac waaye, caanaha mac ama condensed milk sidaa ka aragteen viriyaha hortiisa. Soo waa la soomaali ixta way dhudhumooyaahan ku dhahay iraal noqda yaa adduunkay ka dhacdaa dhe waa because of baryahan waxba sooma duubin, soomaa waxbadaa ka maqnaay. Marka insha allah isla socdo wanaagsan idin leeyahay. Alaabtan sana kusoo dhameynayaa hadduu alla idmo, then fridgeka la gelinayaa marka saan u kukuso. Kadibna wixii aan ku daraayo iyo wixii aan u sameynayo isla arkeynaa. Thank you.
ما شاء الله سيدا وجدين بفريد كقليي وكسو بحيي ويعني هو أتكانا وسكو دقايا قبو وجي السنة معان وكسي قاذا يا انكو ده جلات ما عنو سامس وحكالي يا الله بتا انسكو وغاذا انكو ده انت مع معان كجعل تيم بالبلار كسكو نقض مع لزمينا يا معان كدا جعيش ما بدا يفكر تسوما إن مش أنا حكسو شو أنا وجدين كوكو هدرت وقت فكرت هدرت وقدر سكرت علي مالها سو حقدر أي مركا كاميرا دقيقة دنتي سوري إن سيرب كي أقدر أي مركا وحاس مينا ونوس ديدح جلينايا مركا ديدح جليو سحنا نلوك سو ديارنا يا دع دع عنك ده إسكوا ومركز هافنا ومرنا هافنا مرنا هي أسيجنا معان زائد وكسي قادة دارت لك وكذا فكرت دارت وحركرك ببتكرتا ما دام كلر كعدك يعني حوا منورة مكت أنا حوا قور حسيت وإسكوا لحد درت تساسا مركي علي عندو قال إدمو وكنا لابتين سنوك صباح ذي وقال معانا كده أفضل ودب كاربن وشق كاربن يا ستريس فري انكو داي اسكو هو على العلاقتا بلا بوك وحكارش بدنا معها جست عانا حاس السوق ذنه بيس ايو حواهي ان قنبها داك انكو داي سبسكرايب ان شاء الله سو دواذا